gudoomiyaha dalada ay ku midoobeen ururada aan dawliga ahayn ee magaceeda loo soo gaabiyo soonsa Anwar Cabdiraxmaan oo qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in aanay waqti xaadirkan habboonayn in ay muddo kordhin sameeyaan golaha guurtida Soomaaliland waxana uu sheegay in ay muddo kordhintaasi meesha ka saaray rajada dhalinyaradii doonaysay in ay ka mid noqdaan baarlamaanka Soomaaliland waxana gudoomiyaha hadalladiisii ka mid ahaa anaa ku hadlaya magaca ururada bulshada rayidka ee Soomaaliland madasha kulmise ee soonsa waxaan maanta halkan doonayaa inaan laba saddex qodob ka yidhaahdo arrinta la xidhiidha muddo kursiintii shalay tole golaha guurtidu ay sameeyeen ee ahayd muddada labada sannadooda runtii sidaynu ka wada warqabno golaha guurtidu waa golaha mandate-ka u leh ama awoodda u leh muddo kordhinta markaa timaado ee loo baahdo laakiin arrintii shalay tole dhacday waxay ahayd arrin dad badan aad uga yaabisay run ahaantii maadaama ay jiraan tension ama culaysyo fara badan oo siyaasadeed oo ka dhex taagnaa dhinaca xisbiyada oo la xidhiidhayay arrintii muranka commissionka iyo arrimihii mas-uuliyiinta xisbiga wadaniga xidhnaa waxay ahayd arrin u baahnayd in ay tala badsadaan golaha guurtidu oo ay magaranaysaa maadaama culays siyaasadeed waddanka uu ka jiro inaanay culays labaad ku sii beerinne bal horta ay talabadsa sameeyaan si ay loo xalliyo arrimaha taagan marka la xalliyo arrimaha taagan in dabadeedna haddii laba ku roon yahay muxuu ahaa muddo kordhinta la sameeyo muddo kordhintu waxay ahayd ina daanweyne waayo doorashadu waxay ku qorshaysnayd ama loogu talagalay inay qabsoonto diisembar sanadkan aynu ku jirno manay dhacdeen kolle iyo kolleba doorashada muxuu muddo kordhintu way iman lahayd waana muxuu la kordhin lahaa laakiin maadaama ay maanta ay jiraan duruufo ama culaysyo muxuu ahaa siyaasadeed oo waddanka ka taagan waxay ahayd in horta culaysyada iyo dhibaatooyinka jira la xalliyo kadib dabadeedna waqti laysla waafaqsan yahay iyadoo oo commissionkuna inoo dhammaystiran yahay in muddo kordhinta la sameeyo oo lasugu jeediyo muddada ay commissionkaasi ku qaban karayaan waqtiga ay doorashada ku qaban karayaan marka arrintan shalay toole muddada labada sano ay kordhiyeen guurtidu waxay ahayd arrin aad iyo aad bulshada reer Soomaaliland badankooda uga yaabisay anaguna haddaan ururadii bulshada nahay kolley iyo kolley waxaa jira intaasoo kun oo dhalinyaro ah oo doonaya in ay ka mid noqdaan oo ama ay u tartamaan golayaasha deegaanka iyo kuwa baarlamaanka oo dhammaantoodba uu dastuurka Soomaaliland u damaanad qaaday in ay muxuu ahaa u codayn karaan loona codayn karo sidaa daraaddeed waxaanu isugu jeedinaynaa in muddo kordhin way timaada laakiin in mar walba muddo kordhintaas faraha badan leh ee muddada lixda jeer imika durba maraysa inay bulshada reer Soomaaliland ay khaatiyaan ka taagan yihiin muxuu ahaa culays fara badanna ay ku tahay dadkii u baahnaa inay tartamaan marka waxaan odhan lahayn muxuu ahaa dib u dhigista faraha badan leh waxay dhaawac ku noqonaysaa geedi socodkii dimuqraadiyadda doorashooyinka Soomaaliland marka waxaanu cod dheer ku sheegaynaa ku ugu baaqaynaa golayaasha sharci dejinta iyo golayaasha muxuu ahaa haddii laba ku roon yahay muxuu ahaa mandate ku siiyey in ay sameeyaan muddo kordhin in ay mar walba ka tala badsadaan oo ay ballaariyaan taladooda ballaarsadaan si ay u ogaadaan halka ay muqaranaysaa sida ay muxuu ahaa inaanay mar dambe doorashadaasi diyaanay dib ugu dhicin golaha guurtidu wuu kordhiyaa doorashooyinka oo muxuu ahaa dhowr jeero horeba lix jeero horeba way kordhiyeen laakiin ma sameeyaan dabagal oo wixii ay u kordhiyeen for example doorashadii imika ugu dambeysay waxay kordhiyeen toban bilood tobankii bilood wuxuu ku eegay bisha diisembar haddii ilaahay yidhaahdo marka waxyaabihii markaa caqabadihii taagnaa golaha guurtidu ismay weydiino laysma weydiinin maxaa ka qabsoomay ama laga xalliyey dhibaatooyinkii taagnaa marka waa inay mar walba golaha guurti marka ay muddo kordhin sameynayaan ay ficil kalena dhinac wadaano ah in ay wax ka ogaadaan dhibaatooyinkii maxaa loo xallin waayey maxaa loo dhammaystiri waayey yaa dhammaystiri waayey halkee wax ka qalloocdeen inay dabadna caddeeyaan ee ummaddii bulshada u caddeeyaan meesha waxba ka dhaqaaqi laayihiin afar iyo labaatan bilood ama laba sannadood waa muddo kooban berritoole dhammaanayaan haddii ay berritoole marka ay dhammaadaan haddana ma muddo kursiin labaad ayaa la sameynayaa muddo kursiimadaasi waxay qaranka ku noqotay dhibaato iyo caqabad aad u fara badan bay ku noqotay marka waxaanu leenaanu soo jeedinaynaa muddo kursiintu waa wax sharciga dastuurka ku yaala waa wax guurtidu xaq ay u leedahay laakiin mar wal oo la sameynayo muddo kordhin waa in lifaaqa ay raaciyaan guurtidu ama resolutionka ay raaciyaan waa in dabagal lagu sameeyaa
oo dadna bulshada loo cadeeya meesha ay waxba ka dhaqaaqi lahayn sida waxa halka ay waxba ka socon lahayn si ay ummadu ugu baraarugto ama ay waxa u aragto dhibaatooyinka caqabadaha hortaagan doorashooyinkeena qabsoomaan doorashooyinku qaranka waxa uu yihiin horumar een waxyaabaha inuu adduunka ka yibina waxa kamida ugu waaweyn ama demokrasiyashanka ama marka dimuqraadiyada laga hadlayo waa arrimaha doorashooyinka iyo nabadgelyada uu qarankeenu ku faano muddadii 30 sano u dambeysayna waxyaabaha aynu caalamka kaga qayb gelaynay ama aynu aqoonsi ku raadinayna waxaa ka mid ahaa arrimaha doorashooyinka marka arrimaha doorashooyinka waxaa qurux badan in laga ilaaliyo wax kasta oo xajiimeynaya ama caqabad ku noqonaya doorashooyinka si aynu bulshada caalamkana uga mid noqono waa in la ilaashaa doorashooyinka qaranku wuxuu ku dhisan yahay doorasho madaxweynaha golayaasha dhammaan laamaha kala duwan ee qaranku waa doorashooyinka codka bulshada ayuu ku dhisan yahay marka codkii bulshadu waa in laga ilaaliyaa inaanay bulshadu ka niyad jabin inay berri ka maalin cod cisba siin weydo sababtoo ah haddii doorashadii ay dhici weydo bulshadiina waxaa ku imanaya niyad jab baa ku imanaya marka annagu hadda maadaama aanu nahay ururadii bulshada oo ka tirsan shacabka weynaha reer Soomaaliland waxa aanu ku boorinaynaa xukuumadda iyo xisaabta qarankaba in ay doorashada wax kastoo carqaladaynaya laga ilaaliyo doorashadana waqtigeeda lagu qabto golaha guursada waxaanu soo jeedinaynaa muddo kordhintan aada mar walba kordhinaysaan inaad dabagal ku samaysaan waxyaabaha caqabadaha ee hoos yaalla ee doorashada ka qabsoomi leeday inaydan muddo kordhin ku degdeginay aada samaysaan sida loo xalin lahaa caqabadaha haddii dastuurku idin fasaxaya haddii aad idin fasaxaynba intaba in aa magaranaysaa aa muxuu ahaa ka shaqaysaan waa xiriirka wasaaradda telefishinka madaxa bannaan ee Star TV Hargeysa.